قدوميه هو قدومي حسبي وانا حسبي قرن وانا حسبي كو اساسا دستور كان قرن كجمهوريه سومالي لان وحويا وحسبي كو اساسا حيرركا الحير هوسات حيرركا غولياش قرن كو اي رانتي اي سو سارين سادرادد و هو قدوميه له حصانات قرن marka in qodobka 42aad ee xeerka habka ciqaabta la adeegsaday waxaad moodaa inay ka baxsan tahay nidaamkii dastuurka waa marka koowaad iyo marka labaad xeerkii habka ciqaabta ee loo mari lahaa qof xasaanad sita oo xisbi qaran mas'uul ka ah xisbigu wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab runtii loo raaco ayuu leeyahay wuxuu leeyahay xafiis u qaabilsan arrimaha sharciga oo ruhaanti xisbigu leeyahay weeye waxay ahayd in dariiqii sharci qofka loogu yeedhi jiray haddii wax la weydiinayo loo maro halkan waxa loo maray qofka dembi lagu tuhunsan yahay loo maro ayuunba hadda loo maray mana jirto loomana sheegin warqaddana kuma qorra dembiga lagu tuhunsan yahay ee su'aalaha laga weydiinaya qodobka 42aad iyo faqradiisa 1aad iyo 2aadna waxa ay tilmaamaysaa oo keliya in boolisku ama uu helo war ku saabsan dembi si qofka markaa wax looga weydiiyo marka warqadda loo keenay ee gudoomiyaha markii aanu akhrinay kuma taallo kumana qornayn dembiga loo haysto iyo cidda u haysato tooni kuma taallayn waxa la weydiinayo waxa laga weydiinayo gudoomiyaha kumay qorayn cid soo dacweysay oo la leeyahay ciddaasaa soo dacweysayna warqadda kumay oolin saddexdaa qodob mar haddii aanay jirinna dee xeerkii la adeegsaday ma aha xeer markaa loo adeegsado nidaamka iyo qaabka iyo sida loo adeegsaday midna ruuxanti maaha sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad aan u jeclahay oon bulshada u sheegayaa qof kastaana wuu akhriyi karaa qodobka 42aad ee la adeegsaday ee warqadda loo adeegsaday iyo qaabka loo adeegsaday iyo sida loo adeegsadayba inaanu xeerkaasi iyo sharcigaasi ruuxanti aanay u dhignayn ayaan dadka u sheegayaa waana wax la akhriyi karo waana wax ruuxantii loo sheegi karo haddaba su'aashu waxa weeyaan maxaa gudoomiyaha loo haystaa maxaa gudoomiyaha CID-da looga yeedhay wax kale ba aaminsanay waa arrin ku saabsan siyaasadu waa maadaama uu gudoomiyuhu xisbi siyaasi yahay xisbi mucaarida yahay cidda u yeedheena ay xukuumadda qayb ka mid a tahay wuxunbaa loogu yeedhay in culays looga dhigo maadaama uu xisbi mucaarida yahay in lagu culaysiyo ayuunbaa ruuxantii loogu yeedhay laakiin wax sharci ah iyo wax dembi ah oo arrintani ay khusayso warqadda loo keenay kana kama muuqato wixii dambe loo samaynayana wuxunbay ku xidhan tahay uun waxa ay la yimaadaan iyo cidda dacweysay oo marka aynu ogaano marka uu warqaiminka dee warbixinta ka soo baxo ayuunbaynu dee barkaa ka hadli doonnaa haddii alla ka dhigo iyo eedda loo haysto iyo cidda soo dacweysay waxay caddaan doontaa uun marka uu gudoomiyuhu soo baxo markaasun buu sheegaya waayadii haddii ay wax cad tahay annagaa naloo yeedhi lahaa war waxaasi waxaasaa loo haystoon baa nala odhan lahaa markaasun baanu ka difaaci lahayn laakiin iminka wax loo haysto lamaba garanayo iyo cidda daaweysay toona hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.